toban sano ka hor waxaa dalka Liibiya ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo markii dambe horseeday in xukunka laga tuuro hoggaamiyihii dalkaasi Mucbana Qaddafi oo muddo 4 sano ka talinayay waddankaasi. Waxaa kaalin weyn ku lahaa maamulkiisa, wiilashiisa iyo qaar ka mid ah qoysaskiisa iyo qaar ka mid ah qaraabadiisa. Waxaa xilligaasi isku diyaarinayay inuu talada la wareego wiilkiisa. 3 ka mid ah wiilasha Qaddafi ayaa lagu dilay dibadbaxyada hareereeyay dalkaasi maalintii xilka laga tuurayay Mucmar Qaddafi. Waxaa ka mid ahaa Muctasim Qaddafi oo ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee dowladda, oo ay dileen dablay hubaysanay isla maalintii la dilay aabihii Qaddafi. Kornel Qaddafi waxa uu ahaa hoggaamiyaha ugu muddada dheer ee ka taliya dal caraba amba afrikaana tan iyo markii uu xukunka inqilaab militari kaga qaaday boqor Idris al-Zunami sanadkii 1996. Qaddafi waxa uu xilligaasi ahaa 72 jir. Qaddafi waxa uu ku dhashay meel u dhow magaalada Sitin sanadkii 1944. Waxa uu caan ku ahaa dareyskiisa militari iyo haweenka uu ahaa ilaalada. Si kastaba ahaatee, dhammaanba dumarkii ku hareeraysnaa Qaddafi u hadal hayn badnaa haweenka ilaalada uu ahaa ciidankiisa ilaalada oo ah haween. Kalkaaliyaashiisa caafimaada ayaa ka dhigayay Qaddafi hoggaamiye caan ku ahaa dumarka. Bishii Oktoobar sanadkii 2011 waxaa dhacay maamulkiisa kadib markii xogaha la dagaalamayay ay qabsadeen caasimada Tilibari. Bishii Oktoobar sanadkii 2011 waxaa si arxan darro loogu dilay magaaladii uu ka soo jeeday Mucmar al-Qaddafi. Safiya Farqash waa xaaskiisa labaad ee Qaddafi. Waxay u dhashay 7 caruura. Safiya iyo gabadheeda Caasha, xaaskiisa koobaad ee Qaddafi, wiilkeeda Maxamed, waxay u qaxeen dhinaca Lanjeeriya sanadkii 2011, halkaasi oo laga siiyey magangelyo ka hor intii aysan u gudbin Cumaan. Waxaa lagu soo waramay in Safiya qalliin loogu sameeyey cisbitaal ku yaala Jarmalka sanadkii 2014. Waxa uu dhashay sanadkii 1970. Waxa uu ahaa madaxweynihii guga olombikada Liibiya. Waxa uu sidoo kale ahaan jiray agaasimaha guud ee guddiga boosaha iyo isgaarsiinta, kaasi oo maamuli jiray dhammaanba isgaarsiinta iyo santaleedka Liibiya. Waxa uu wareegay dalka Cumaan kadib markii uu qaxay Nigeria maxkamadda dambiyada caalamiga. Wax dacwada kuma aysan oogin maadaama la rumaysan yahay in uusan wax lug ah ku lahayn qalalaasi hareereeyay Liibiya 2011. Saif al-Islam waa 29 jir. Waxa uu si weyn u yaqaanaa luuqadda Ingiriisiga isagoo oo shahaadada u sareysa ee dhaqaalaha ka qaatay jaamacadda dhaqaalaha ee London. Waxa uu ka tirsanaan jiray ururka hadafkiisu ahaa xoojinta dhaqaalaha Liibiya. Waxa uu hoggaamin jiray hay-adaha lagu magacdaray hay-adaha samafalka ee horumarinta Qaddafi, taasi oo wada xaajood la gashay maleeshiyaadka. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay wejiga caalamiga ah ee Liibiya, balse sanadkii 2008 waxa uu ku dhawaaqay inuusan doonayn inuu xukunka kala wareego aabihii. Saacid Qaddafi waxa uu dhashay sanadkii 1973. Waxa uu guursaday gabadha u dhalay mid ka mid ah taliyaha hore ee militariga Liibiya. Waxa uu ahaa ciyaartoy kubadda cagta ah. Waxa uu muddo kooban u dheelayay adiga Talyaaniga. Waxa uu hoggaamin jiray xiriirka kubadda cagta Liibiya in muddo ah ayuu kabtan u ahaa xulka qaranka Liibiya. Waxa uu markii dambe u wareegay dhinaca aflaamta, waxaana uu maalgeliyay $10 million. Markii xukunka laga tuuray aabihii, waxa uu cararay Nigeria, balse sanadkii 2004 ayaa loo soo talxiilay Liibiya. Muctasim Qaddafi waxa uu dhashay sanadkii 1975. Waxa uu ahaa gaashaanle ka tirsan militariga Liibiya. Waxa uu baasaday Masar kadib markii lagu eedeeyey inuu waday dhaqdhaqaaqa xukuumadda lagaga tuuri lahaa aabihii. Markii dambe ayaa cafis loo fidiyey, waxaana loo ogolaaday in dalka dib loogu soo laabto si uu qaato jagada la taliyaha arrimaha amniga, markaana uu ka mid noqdo taliyaha militariga. Waxa la dilay isla maalintii la dilay aabihii. Caasha waa 44 jir. Waxay ka mid ahayd qareennadii u doodi jiray madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen.
ahaay xasanadkii 2006 guursaday nin ay qaraabo ahaayeen aabaheed waa gabadha kaliya ee uu dhalay Qaddafi iyada iyo hooyadeed waxay u qaxeen Algeria inkasta oo markii dambe ay u wareegeen dhinaca Cumaan Qaddafi waxa uu ku andacoonayaa in gabadhii uu soo korsaday ee Hana lagu dilay weerarkii Mareykanka uu ku qaaday gurigiisa sanadkii 1986 xilligaasi oo jirtay 18 bilood oo kaliya balse cadeymo soo baxay ayaa muujinaya in sanadkii 2012 ay nooleed waxana ay soo baxday muqaalo muujinaya iyadoo Qaddafi la ciyaareysa kadib sanado badan oo ka soo wareegay weerarkii lagu qaaday gurigiisa sida laga soo xigtay warbaahinta Liibiya Hana waa dhaqtarad sanado badan ka shaqeynaysay xarumaha caafimaad oo ku yaala Liibiya